madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne uu ku sameeyay xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yiri wareegtadiisan xilka qaadis. Amaal Cabdi Xasan, gudoomiye ku-xigeenkii hore hay'adda dhowrista tayada ee jamhuuriyadda Soomaaliland, Maxamed Aadan Xirsi, agaasimihii guud ee komishanka maamul wanaagga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, waxa uu ku yidhi wareegtadan, sida aad la socotaan xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan kartaa. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen ee kala ahaa gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada iyo agaasimaha guud ee maamul wanaagga waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad xilka qaran hayseen. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yidhi wareegtadan markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyay la tashi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Cabdirisaaq Jaamac Nuur Naakhuude in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Maxamed Yuusuf Ismaaciil in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada, Axmed Cabdirasaaq Diriye in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, Maxamed Axmed Xasan Jabarti in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada, Maxamuud Ismaaciil Cilmi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga. Waxaana wareegtada ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiin, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Qasriga Madaxtooyada.